السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود هلكن عن تاجنا هاي وقريب كم إذا لامي إذا عصب إيه وبلن قاضي ماير كدولة دهوسة ماير كحجين كا حجية دولة دهوسة يقولها دجان كا وحوي وحقبت كا سمين تبلع ده مجال ده برعو والله بكون يلح طبعا كا يدو لامي بدن الله لسي أو لسي ماير كو إلا نقوله سدجان كا ماير كحجين كا وحنا ذكر كيساب بلع ده إن socoto hadba maalinba loogu talagalay in magaalada qaybaha ka dhiman ee laamiyada ka dhiman uu ballan qaaday maayirku sidii uu u soo saari lahaa bilicda magaalada hagaajinteeda qurxinteeda iyadoo ay socoto bilicdii iyo safaynta guriyaha xunxun ama meelaha laga hor dhiso oo laga baabiyo lana soo saaro laamiyada cusub quruxda magaalada burcana loogu talagalay inay la jaan qaado asrigan aynu taaganahay ee maanta oo magaalada arkayso meel kasta in laami laga sameeyo taasna waa horumar uu ku talaabsaday ayaan oran karnaa gobolka Togdheer oo hoggaaminayo golihiisa deegaanka gudoomiyaha degmada mudane Sheikh Maxamed Murad oo hoggaaminayo taasna waxaan leenahay waxay ka mid tahay halkan waa qayb ka mid ah laamigii u dambeeyay ee hadda gacanta lagu hayo bishan aynu ku jirnay ee labaad ee February 2016 anagoo ku daawadsiin doona kuwa kale halkaad nagala socotaana waa idaacadda wareegta raadiyo Habraco iyo Yaasiin Balbalaashe oo aad ka daawan doonto website kasta oo aan ku soo dhigayno horumarka gobolku ku talaabsanayo. sidaan aan idiin tusnayba waxaan soo dhex galay oo aan la kulanay maayirka gobolka Togdheer ee degmada Burco iyo xildhibaanadii oo wada ama ku guda jira samaynta wadooyinka cusub ee hawl maamoodkoodina ku dhex jira halkaas oo maayirku aan kula kulanay isagoo u soo gudbiyay bulshada dhismaha wadadan ee laamiga ah iyo wacyigelin uu ku boorinayay bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Daawadayaal, sidii aad ka aragteenba waxaan ku jirnaa waxqabadkii 2016 ee gudoomiyaha ama degmada gobolka Togdheer mudane Sheikh Maxamed Murad oo ka bilaabay waxqabadkiisii loogu talagalay bilicda magaalada dhisidda laamiyada taasoo ah aan taaganahay halkii hadda laga dhisay anagoo jecel inaan gudoomiyaha bal ku soo dhaweyno waxqabadkiisa 2016 ee uga qorsheysan gobolka Togdheer. ku soo dhawo gudoomiye. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. عبد الولي إذا عاد يوريك تاد بعد ما صد. ألكن ما أنت دي وحن كوضنا وددي دير بريتش غيبت لنا عن محتك. غيب وأنا صور لما يني هو تحقق غيب وأنا صور لما يني هو تلنا عن هيك. وأنا ما أنت لما يني إن شاء الله. إلى يوم حنكر شيء نسوي نكسر خير قبائل كل ما تو. أفر يتوان كيلومتر وضع وأنو بلن قادنا يدق ماذا برعوي أفر يتوان كيلومتر ما أنت واحد نقوى عرسان لبدا كيلومتر إيه أكتوبر إيه كيلومتر تلي السومع هيا نقوى عرسان كيلومتر إيه برد باشرة هيا قلنا السيلة داء وآن عركا وذي دقني مركا إلهي وحن كرتشي إنه نسي ونكسنو هابسان بيه كودا ماتو الددوينة هرب رعانا وحن كوحسان هنا إنه سي غروح بدن oo la xajicdo ku jirto ay noola ilaaliyaan maadaama waxaanu ku dhiseyno ma aanay ahayn wax hay'ad aynu ka keenay ama cid kale ina siisay aanay ahayn ee ay tahay cashuurti yareed ee aanu ka ururinayna ay tahay waxaanu ka codsanaynaa inay wadada naga ilaaliyaan ay nala ilaaliyaan waxa kale oo aanu sheegaynaa wadayaasha baabuurta labadan wado wadada dhinaca Cali Bare qabata waxa weeye aan bridge-ka gaariga xaggan ka yimaada halkaas u maray oo wadada dhinaca
مركز قلبي وتهاجن تا بيدع ذكاء اكته ايا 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 وددنا كبريج كسوقلية ايا دنا عنا كسوقلية ودد واحد انجر تبرقي وراء هل كسوقلية اللي وذ مرو تري قارق حاكي ماذا يقارق حاكي ماذا ام كونو كلا قيبني اي ريسك جيد وابطي وحكلو بطي اسكو دعيد وابطي مركز وانو كلا قيبني ام كا دنا هو كونفورت هاي وابحس كسوقلية بريج كنا تنو كسوقلية وحن كتاعي دونا بورد شيء جية مركز ورقد عن لما ينو border baanu aan ku taagi doonaa sheegaya dadweynaha waxaan ku codsanayna waxaan wax ku dhiseynaa waa cashuurtan idinka ururinay ee waxay aadna siisay maaha marka maadaama wax waxayna yihiin oo in aad iyo aad iyo aad u ilaashataan aad baan maasantay abdulle iyo een imikana waxaan bar taagan xilibanada een xiliban kamid oo shiina lagu magacaabo bal ka waran xiliban arintan iyo hawshana wataan alxamdulillah salaatu wasalaamu ala rasuulillah sidii uu gudoomiyuhu sheegay ee hawshan wadadan biriishka deero waxay ka mid tahay 14 km oo aan hore ugu ballan qaadnay oo imika gabagabo ku dhaw insha Allah wadadan aanu taaganay sida gudoomiyuhu sheegay waxay noqonaysaa in iyo autobay noqonaysaa in la ilaaliyo ba fiican oo gaadiidku ilaaliyo oo tabixidaana bixiteeda loo raaco tagalistaana galisteeda loo raaco dadweynana waxaan ku codsanaynaa waxa idinku hadhay anagu laamiyadii sameeynay waxay idinku hadhay intiinii wajahada guriga ahayd 3 mitir 3 mitir baanu anagu idin faraynaa in idinkuna aad badanka kaga qayb qaadataan dhismaha iyo quruxda magaalada iyo qashinka oo ay ilaalisaan oo halkii loogu talagalay ay gaadhsiisaan oo dadka janabka loo dhiibayo meesha isku ku daadinaya laga ilaaliyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kuma siibate waxay barakaysantaa cashuurta cashuurta cashuurtu markay baxdee daawanaysid ba waxaanad ka daawan doontaa websaydii oo dhan halkaad naga daawanaysaana waa idaacadda wareegta raadiyaha Barco Cabdiweli iyo Yasiin Balbalaashe website oo dhan ayaanad kala socon doontaa wadooyinka kale ee ka mid ah wadooyinka la dhisay waxaa ka mid ah wadada ka tagta wakaaladda biyaha Barco ilaa jaamacadda Gasha waxaa ka mid ah wadada ka baxda dawladda hoose ee marta ilaa iyo Saleeban Kulul waxaa kaloo ka mid ah wadada ka tagta Cawaal Suqaar Candlelightka marta halkaana ka gasha iskuulkii farsamada gacanta ee Barco ee Jarmalka daawade waxaan mar walba u heeganahay inaan idin soo gudbino horumarka ka socda gobolka Togdheer magaaladiisa Barco siyaabihiisa kala duwan ama qaybihiisa kala duwan ee ku saabsan horumarka arrimaha bulshada halkaad naga daawanaysaana waa Radio Barco idaacadda wareegta daawade sidaad arkaysidba ama aad ka daawanaysidba waxay ka mid tahay wadooyinkani wadooyinka uu dhisay maayirka gobolka Togdheer magaalada Barco mudane Sheekh Maxamed Muraad waana waxqabadka gobolkeena oo waa wadooyinka cusub ee uu dhisay oo wadadani oo ka tagta ilaa iyo agagaarka wakaaladda biyaha tagtana ilaa iyo jaamacadda Barco oo laami heer sare ah oo leebala oo laamiyada casriga ah la jaanqaaday oo aan lahayn wax xumaana oo aan lahayn wax jajaba laamigaasoo baabuurka marku uu saarto lugta aan u dareemayn ba inuu laami saaran yahay aad moodid ba inuu fresh ku socdo waana laamiyada horumarka kusoo kordhiyey gobolka Togdheer ayuu ka mid yahay daawade waa idaacadda wareegta Cabdiweli Radio Barco iyo Yasiin Balbalaashe ka daawo website oo dhan warbixintan aanu ka qaadnay بالله عليك الشيخ دلكا كوبان كوبان دلكا كوبان كوبان أروى هذا
كما سيبت وحي بركي سنتا عشورتا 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 مركي كحذي